sababta aan ugu soo hadlayna waa inaan ahay afayeenka fanaaniinta soomaaliyeed intooda xushmada leh ee respectiga leh ayaan afayeen u ahay, uma ihi inta saqajaamada ah ee fanka dallada fanka nala sheegata ee ciyaal suuqinta ah, uma ihi aniga ee afayeen. Maxaa tiri guddoomiyaha fanka ah? Guddoomiye fan ma tiida dhuusada fankaa tahay? Ruufiyaanka fankana waa tahay wallaahi oo billaahi oo tallaa habeenkii ma seexato. Inta fanaan maga adduunka joogay wacdaa warayn uu kala geysa. Waxaa baraha bulshada maalimadii shalay xaalay ilaa maanta aada u haysatay dood dhex taagneed Farxi Kaba Yare iyo gabadh la yiraahdo Naciima Joker, kuwaasi oo khilaafkoodana salka uu ku hayay ama uu ka bilowday markii Dalmar Yare uu mataqaana show uu ku ciilaamay inuu qabanayo dalka Australia, balse Kenya jaamac ay ka daba dhadhisatay iyadana tirakaasan ku qabanaya, halkaasi oo khilaaf uu soo kala dhexgalay fanaaniinta, balse markii dambe fanaaniintii reer America oo ay ka mid tahay Farxi Kaba Yare intay is arkeen ay ku heshiiyeen in showgaasi halkaa lagu qabanayo oo labada fanaanba ay dhadhisteen in mataqaanaye ay la kansalo midkii Dalmar. Marka Farxi Kaba Yare waxa ay sheegtay in ay iyadu iyo weliba fanaaniinta halkaas joogay ay isku raaceen in showgaasi uusan dhicin, Dalmar Yarena uu ka tanaasulo arrintiina mataqaanaye uu qaatay oo bartiisa Facebook-ga uu maalimada shalay uu soo dhigay oo uu yiri showgii halkaas aan ku qabanayay waan joojiyey mana qabanayo, waxaan u tanaasulay gabadhaasi walaashay. Marka Farxi Kaba Yare oo hadlaysay marka waxyaa fara badan oo maaha wax fiican wax xun inta mataqaana way iskugu darto kaga hadashay. Kow waxay tiri anigoo ah afayeenka fanaaniinta wanaagsan, waxaan halkan ka cadeynaynaa in walaalkayga Dalmar aan qabsannay isla markaasina showgii uu naga aqbalay inaan kansalno. Waxaa jiray tiri marka fanaaniin xunxun oo mataqaana ku qaraato magaca fanaannimada irsaaqada meel xun ka raadiyo, kuwaasi anaga ma nihin afayeenna uma ihi fanaaniintaas xunxun. Marka ma garan karna fanaan xilliga uu fiicnaaday meesha uu ku fiicnaaday maan naqaano, laakiin kolley waxay ka hadlaysay uun dadka mataqaana fanka sida xun uu isticmaalay iyo ulujeedaasi la tahay. Cala kulli xaal waxay noqotaba arrintii bay gabadhii mataqaana ka hadashay waxay mataqaana xoogaa duulan markaa Farxi aad ka dareemaysay inay ku ahayd dad aysan carabaabin oo aysan sheegin inay fanka halaynayaan, inay duulan ku yihiin, in fanka iyo wixii lamide. Waxay tiri fanaaniinta wanaagsan waa kuwa issoo dhaway, waa kuwa isxushmay, waa kuwa adiga ka soo xaggaasi. Marka kadib haddana ayadii waxaa soo gashay gabadhii la yiraahdo Naciima Joker oo markiiba kabaha la dulmartay muxuu ahaa gabadhii la yiraahdo Farxi Kaba Yare aadna mataqaana u rdisay. Marka khilaafkooda iyo meesha uu ka bilowdayna wuu fogaa say mataqaana Farxiye ay iyada ay sheegtay qoraal ay bartay Facebook ay soo dhigtay Farxiye ayaa waxay tiri Soomaaliyeey wakaas bay tiri arrinta tacsida markii ay gashay Naciima Joker waa ga tacsiyey oo iri aniga walaashay Samsam macalin. Kadib qoraalkaas isoo qortay waa qoraal halkan aan kusoo gudbin doono oo mataqaana Naciima ay leedahay walaalayaal iga raali haada dambigii waxaan ka galayna cafis iyo masaamax baa weydiisanaya ay leedahay. Halkaas mataqaana ay soo dhigtay ayna leedahay gabadhan dhowr mar oo hore u xadgudubtay oo dhibaato iyo mataqaana igu sameysay iyo wax lamid ay sheegaysa marka iyada laakiin sida saxda ah Ilaah baa garanayo iyo wax u dhaxeeyay. Marka waxay tiri Soomaaliya waxa qoraalkii tacsida ahaa walaashay aan ka tacsiyay markii ay hooyadeed ay dhimatay oo iri Ilaah ha u naxariisto in mataqaana ay isoo qoraal isoo qortay ay naleeda cafis baan ku weydiisanaya. Laakiin waxaan ogeyn la wasocnay bay tiri markii aan Nairobi aan joogay inay gabadha afsaano kale afka ugu weerartay. Kadib markaan imidna ay tiri waa timaaday maxaad iga qaadi kartaa iyadoo oo iga doonayso in mataqaana aan la dagaalo ama mataqaana dhib uu na dhex maro, laakiin arrintaasi aniga maanan yeelin bay mataqaanayay qoraalkeeda ay raacisay. Waxay tiri farta hoose ee hoos ku qoran waa farta ay marna xilli hore la soo hadashay, marna waa markii tacsida ay u dambeysay waa markii idhaysay mataqaanay walaalay iyo cafi iyo wax lamid. Marka Farxiyo intaasi kumaysan ekaanin ee haddana qoraal kaloo dheer iyo haddana soo dhigtay barta Facebook-ga ay leedahay magaalada Minneapolis ee aan deganahay ehel iyo asxaab wax aan ahay way yaqaanaan bay tiri. Asxaabta ku nool Minneapolis maxaa way ogyihiin qofka aan ahay iyo maxaa tiri mana lagu yaqaano munaafiqad iyo in gadaal aan ka hadlo iyo xan iyo dad isku diro la igama baranin bay tiri. Marka aad baan arrinta iyadayaan ugu faraxsanahay
إن ناقتاسي فيسبوك كذا سناب شات كذا أي دتك آد أي ولا سو عنشرين إن وحن آد وفرح صاحبتي إن دتك أي درين سنين ناقتاسي إن أي سن كلا أقولين إن هذا إن حلال إيه يا هذا الحرام إنت إيسن كلا أقولين بس واحد وأنت ما تغنى إيشكتو قف غير أنت ما تغنى إيه دغال إيه كوقاتو مركي أن حتري أن ستو أن أن أصي تدري بك وده ما كان أصي تدري أو إن بدن تروح حتري أن كأمصي يحاله دو حي كأنت مركه إن أي يوصل قرض خرطه مركز سنة أي ستوس أي يوصل أبارتو ولا سوتين بتري سناب كده مركي أن جوجي بتري نيروبي وير بيوصل قاضي أنا ما تغنى كم تشاون وأن كأمصي مركان إمنا وحي وتري وات مدي محادو حي قاضي لازه وحلا مدي iyadoo doonayso in matqana ay isu ka diro ama dhibaato matqana ay sameeyso waxa kale ay raacisay qoraalka laftiisa si raacsana ay tiri een waxay tiri farxiyo waa gabadha dadka igu dirta mar walba oo dadba intee dhaha Facebook gala oo gabadhaasi caaya iyo dadka isoo caayn jireen ee anna matqana arinta ayda ah ee waa ka tahiran hay oo wax ma aqaano marka saas daraadeed betri maanta janis kama ku heystaayo waan ka argoosanayaa naxima joker fadhays sayid ay leedahay farxiyo marka ala kulli hal kulli halkaas waxaad ka dareemi kartaa qoraalka ay soo qoreysay gabadhan iyo hadalkeeda iyo hadalka Naima Joker halkaas inuu ka jiro khilaaf yaad ka dareemi kartaa ee laakiin waxyaabaha inta badan ee la yaab kale baa waxa kamide in xilligan oo lagu jiro xilli abaaro oo dadkii ay gaajo ay u leeyanayaan xoolahi ka dhamaanayaan oo dhibaato fara badan ma taqana ay jirto in dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyay in lacagahoodi ay show iyo waxyaabo inay ku bixinayaan taasina ay dhibaato weyn ay ku tahay naftiisa iyo wariiba hantidiisa intaba in u dhaami lahayd in hantidaasi inuu sadaqaysto oo ku bixiyo dadka u baahan ee inuu ku bixiyo aad bima taqana uu feenaan lahayd laakiin ma aysan sameynin oo hadda waxa dareemi kartaa ama halkan aad ka arkaysa in fanaaniinta Soomaaliyeed ay u kala tartamayaan inay showyo inay qabsadaan inay lacag ma taqana ay dadka ay ka qaadaan kadibna ayaga iska tasarrufaan marka dhibaato fara badan ba jirta ee dadkana kulli way ogihiin xilli hadda lagu jiray xilli adag ba ma taqana lagu jiray xilli dadka ay iska qabsadaan lacag ma taqana la doonana lama joogey xilli waxa hadda lagu jiray ah in dadkaasi baahan ee dhibaateysan la badbaadiyo ya ma taqana yala joogey marka daawadayaal kulli labadaas gabdhood bal u kala garqaada idinkaba